kulan looga hadlayay arrimaha dastuurka dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Waxaa warbixintan inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Qadar oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ajendaha kulanka looga hadlayay ayaa ahaa aragtiis weydaarsiga ururada bulshada rayidka ah ee hanaanka dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya, waxaana lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Kulankan ayaa waxa furay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle. Khibradda aad u leedihiin adoo idinkoo Ilaahay shay la arko ugu dhawaanaya waa inaad Soomaaliya oo dhan idinkoo ku matalaa, shakhsi la arko ku matalaa, waa inaad fiirsaan waxa halkan laga qaado iyo waxa meelaha kale laga keero. Intaba waa la isku darayaa wixii ka soo baxo nuxuraa la bixi doonaa hadii la yiraahdo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Galmudug waa hormartay, caasimadeedii baan ku sugannahay. Sidoo kale waxaa ajendaha kulankan ka hadlay Qadir Maxamed Faarax oo ah xubin ka mid ah ururada bulshada rayidka Galmudug. Gobollada iyo degmooyinka maamulka Galmudug oo dhammaantood kala matalayo bulshada rayidka oo meelahaas ayaga ay ku abtirsadaan ay ka yimaadeen, waxaa idin leenahay kusoo dhawaada marka koowaad sida gudoomiyaha uu idin soo dhaweeyay si la mid ah idin leenahay soo dhawaada. Kulanka qaybtiisa ugu horeysa waxaa ku faaqidi doonaa insha Allahu tacaala oo isku aragti dhaafsan doonaa habka dib u eegista dastuurka qaabka uu socoto iyo ujeedooyinkeeda. Waa shaqada ugu badan oo bulshada rayidka looga baahnaan doona haduu Ilaahay iraado. Waxaa qasab noqon doonta sidaas darteed in saddex arrimood sida ajendaha ku cad aan maskaxdeena inta dhalaalino, kadibna aan qodobo ka soo saarno, kadibna qodobadaas iyada inta la akhriyo saxaafadii iyo maaragta bulshada inteedii kale lala wadaagi doono haduu Ilaahay iraado. Qodobada kulanka looga doodayay ayaa ahay saddex qodob oo kala ah aragtida bulshada rayidka ah ee sida uu u socdo hanaanka dib u eegista dastuurka, kaalinta bulshada rayidka ah ay ku leeyihiin geedi socodka dib u eegista dastuurka Soomaaliya, iyo caqabadaha ka haysta ka qaybgalka hanaanka. Habka ugu wanaagsan ee loo dhaqaaji karo dib u eegista dastuurka rayidka waxay ka sameeyeen heer dowlad goboleed, heer gobol iyo heer degmo, in la ballaariyo la tashiga lala sameynayo ururada bulshada si ugu qayb galaan ka qaybgalka oo on board u noqdaan dad la socda geedi socodkan. Ugu dambeyn markii kulanka uu soo dhamaaday ayaa qodobadii ka soo baxay waxa saxaafadu akhriyay Bila Bashir Cali oo kamid ah dadkii kulanka maanta uu furmay. Dhuusamareeb Galgaduud 8 May 2018 ururada bulshada rayidka ee dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee goolka Galgaduud, kaas oo soo qaban qaabisay dalada jilayaasha aan dawliga ahayn ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee soo sansa. Kulanka waa ahaa mid aragti isweydaarsi ah oo looga doodayay hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah sida culimadiinka, ururada haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, warbaahinta iyo jaamacadaha. Ujeedada kulanka ayaa ahaa kow, inay bulshadu ka tashadaan kaalintooda kaga aadan ka qaybgalka dib u eegista dastuurka gumeelgaarka ee Soomaaliya iyo caqabadaha ka haysta ka qaybgalka hanaanka; labo, in bulshada rayidka ay aragti isweydaarsi ka yeeshaan halka uu marayo geedi socodka dib u eegista dastuurka Soomaaliya; iyo saddex, hababka ugu habboon ee loo dhaqaaji karo dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Maxamed Qadir Axmed Ibraahim, RTN TV, Dhuusamareeb.